hay'adda MSF oo ka jawaabaysa gurmadka ka dhanka cudurka coronavirus ayaa maanta isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse ku wareejisay daawooyin iyo qalab kale oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay madaxa hay'adda MSF ee gobolkani Awdal Koos, waxayna tilmaamtay agabkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Isbitaalka waxaan ku wareejinay waxyaabo badan oo ka caawin kara isbitaalka baahidiisa qayb ka mid ah. Oo tusaale ahaan haddaynu ka hadalno qaybta shaqaalaha is-ilaalintaysa markaynu ka hadlayno xanuunkan COVID-19 aynu ka ishaadlayno qalabkii ay shaqaaluhu isku ilaalin lahaayeen qayb ka mid a waxyaabahan jeermiska dila ama germicidalka la yidhaahdo sidoo kale qayb ka mid a ama ka caawinaysa patientka keerkiisa wax ka qabanayso hadday tahay infusionkii ama faleebooyinkii la siinayay iyo yacni waxyaabaha lagu fuuqceliyo patientku marka ay faduu ku yimaado fuuqbaxo kale waan arkaynaa inay tahay deeqdani deeqdii u horreysay ay keento qaybtan hay-adda MSF ay keento laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah inaan sii santeyngarayno wixii maaragta baahiyaah ee cisbitaalka aanu ka caawin karno kolba sida ay xaaladdu ay noqoto. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda MSF uga mahad celiyey deeqdani islamarkaana agabkani ku wareejiyey agaasimaha isbitaalka ee magaalada Boorama. Waan uga mahad celinaynaa hay-addaasi sida wanaagsan ee ay u soo ajiibtay baahiyaadkii kala duwanaa ee loo gudiyey. Waxaan oran karnaa waa hay-adihii ugu horreeyey ee hawshaasi jawaabteeda laga helo, taasi oo welibaan oran karno intii khusaysay hawshan maanta aan ku jirnay emergency-ga ayuu u badan yahay agabkani. Agabka maanta lay keenay ee gobolka loo keenay, anigu sida ay tahay waxaan ku wareejinayaa agaasimaha hospitaalka si isaguna markaa procedure-ka saxda ah ee sidii aan isku ogeyn halkii la marinayay markaa isaga uu marin doono haddii la yidhaahdo. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan heegan ugu jiraan dadaalka lagaga hortagayo cudurka coronavirus isla markaana kor loo qaadi doono adeegyada wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal. Dhowaanahan waxaa soo dhacdhacayay oo in badan social media dhex wareegaya hospitaalka Boorama ama COVID centerka ama degmada Booramaba ambulances ma jiraan. Runtii waxaad aragtaan gobolka iyo degmaduba ambalaasyo ayaa jira shaqeeya, kuwaasoo ay ka mid yihiin routine activity-ga oo qabata wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaad aragtaan maanta hospitaalkan joognaa waxaan heegan u gelinay shaqaalaha iyo gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee ambalaasyadu ay u horreeyaan. Sida ka muuqato maanta hospitaalka waxa weeyaan in wixii dhib iman lahayd aan markaa laga hortago, ciddii uu asiibo xanuunkaasi oo dhibaato u geystana sidii loo ilaalin lahaa hadday tahay qaadidii iyo daawadiiba hadday tahay. Ugu dambeyn agaasimaha isbitaalka magaalada Boorama Dr. Cabdisalaam Gahayr oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay qalabkani in uu yahay mid loo baahnaa isla markaana uga mahad celiyey hay-adda MSF. Runtii hay-adda MSF waxaan oran karaa waa hay-ad kasoo jawaabtay si degdeg ah muddo gaaban baahidii ay mataqaanaa nala aragtay codsigii aan u samaysanay iyo wixi agabka ay noo keentay oo ah agab aad iyo aad munaasiba fulinta hawshan. Waxaan rajaynaynaa maadaama ay hay-ad emergencies-ka takhasus ku leh ay tahay in ay wax badan ay waddanka guud ahaan gaar ahaan hospitaalka Boorama ay anfici doonto, ay nagala shaqayn doonto. Waanan ka gudoonay deeqdaasi, waan uga mahad celinayaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadku muddada gaaban uu nala joogo tallaabooyinka iyo mataqaanaa uu qaadayo iyo leading mataqaanaa hogaaminta wacan uu samaynayo. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa, waxaan rajaynayaa inuu hawshaasi ay noqoto hawl mira dhala inay noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Cabdisalaam Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.